السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة. الله سبحانه وتعالى أيام هلأ بفضله ومنه وإحسانه ما رتي أقول شيء سأنك هلينو الله سؤال والآخر بن آدم نقدر سأنك لقرنا محاسا حن مع غلدا محا أسو جوكتي ما رتي محا تلاك بحسي محا الله يسكو هايستا محا دتك آمسيهين محا دتك درمي ay garan waayeen xaggee laga yimid xaggee loo socdaa. Yaa dhar ka tolanaysaa? Ninkaa dharka ka tolanaysa dhar fiican ma wataa? Ma la socotaa maxkamadda sare ee Soomaaliya dowladda farmaajo, maxkamadda sare ee racfaanka ee dowladda farmaajo, maxkamadda racfaanka ee dowladda farmaajo, maxkamadda dhexe iyo racfaankeeda, maxkamadda hoose ee gobolka Banaadir iyo rafcaankeeda, hal qof oo habargeeday unusu ku jirin? Ma la socotaan dadku ma idiin tirsan yihiin? Bishaan imisa qof oo habargidira amaba caayra ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay? Ma la socotaan xasan dhuxulow in la dilay iyo shan la socotay afar caayra iyo mid sacada? Ma la socotiin kuwii afgooyo ku baaba'ay oo dhaawaciisii ninkii laga soo qaaday inay hurdaayey? Ma la socotiin maalin kasta in laga qaado cashuurta ugu badan ee Muqdisho laga qaado? Ma la socotaa inaad tahay dadka ugu dhimashada badan? Ma la socotaa ninka lugta bustoolada ku xirtay Baqdaadi ee Fahad Yaasiin iyo farmaajo wakiil uga ah shabeellada hoose inuu maraayo isaga iyo Fahad Yaasiin iyo farmaajo iyo lafta gareen ceelasha biyaha dadka degan xoogeyba ku haystaano ree Koonfur Galbeeda iskalaho? Maba hawiyaba shuqul kumale, waa ceelashii biyaha oo dokumentiga ku degan yihiin. Waaba qalad dhuusamareebowaxyaabaha aan ka hadlayna, waxyaabaha isku haysano iyo hoosbu isumaana fiirin. Safiir waa lagu diiday, wasiirka arrimaha gudaha un amnigu la socon oo faaruq ah, un Puntland ka talin, un Galmudug ka talin, geel lagaa dhacay in lagu siiyo diyadii walaashaa oo la kufsaday, geel lagaa dhacay in lagu siiyo diyadii walaalka, in lagu daaweeyo wasiir arrimo gude. Dowlad Soomaaliyeed oo habargeeda wasiir aan siinin mana imaanayso? Horena uma jirin. Siyaad Barre markuu 69 waddanka qabsaday laba wasiir oo caysi ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka laba wasiir oo si markaasi iska casileen dadku waa noolay qabkooda noola. Wasiir Sabri oo wasiirka dhuuse Mareeba oo maanta iyo maamooto ku baryaya ilma aniga maaratay anaa dadkaas ka tirsan wasiirka arrimaha gudaha ahay amxaro dhuuse Mareeba aan ku wareeray ee fasaxa Islaama farmaajo ay qaraabo yihiin oo Yamamoto ee la socda ay u sheegayaan warkaas adiga wasiirkii dheh ayaa sad u qaadatay. Wax aad leedahay sad u qaadatay, geel walaalkaa laga dhacay sad u qaadatay, markaasaad wixii annaku aan lahayn haddaan hawiyo nahay oo farmaajo ku soo dhaweynay yaan ku oonay, ku baaba'nay, nolo ku xasuuqay monitoring group iyo dadka Soomaaliya indhaindhaya ka naxay dadka naga sii u baaba'aya gaala tiri 14,000. Inta annagu aan ognahay oo adinku aad ogtihiin oo reer dhuuse Mareebo maanta aad ogaanaysaan waxay tahay dadka Muqdisho ku dhimanaya, cid kale iska dhaafo cayrka ee maalin walba mid lasoo sheegayo ee shanshan u dhimanaya ee 17 u dhimanaya yaa dila? Maxaa loo dili waayo kuwa sirdoonka haysta? Maxaa loo dili waayey Fahad Yaasin ciddiisa? Maxaa loo dili waayey hadday yarhiin xataa? Maxaa loo dili waayey kulana dadkiisa? Maxaa farmaajo ciddiisa loo qarxin waayey? Maxaa kuwa maxkamada haysta loo qarxin waayey? Maxaa maxkamadaha reer Soomaaliland ka dhigay? Maxaa loogu diiday? Fiiri, magaalada waa joogtaa, magaalada Muqdishoan joognaa. Ilaahay baan kugu dhaashay magaalada Muqdisho, miyaysan habargidir nambar la yaqaana ka ahayn? Magaalada Muqdisho miyaysa habargeeda dhaqaale la yaqaano kulahayn?
dadka la xukumo iyo dadka la isku haysto iyo dadka la xukumayo darajada koowaad ee militariga, darajada koowaad ee baalkii rafaanka, maxkamadda sare, maxkamadda dhexe, maxkamadda gobolka banaadir, cabdiraxmaan cabdishukuur ninkaasa labanka ah ee yiri cabdiraxmaan cabdishukuur ma qaldana, ninkaasa ugu dambeeyey. Nabadsugidii waa laga ilaaliyey, safaaradihii waa laga ilaaliyey, taladii waa laga ilaaliyey, ganacsigii waa laga ilaaliyey, duulistii waa laga ilaaliyey, Soomaaliya federaal noqotay oo kala tagtay oo Soomaaliland go'aan leedahay oo Puntland go'aan leedahay oo Jubbaland go'aan leedahay oo Sabriya uusan baydhabo waxba ka goynin ayaa waxaa lagu yiri wasiir faaruqa oo dhuusa mareeb kaliya ka shaqeeya qaado. Maanta maxaa shaqeeya? Maanta dalku waa federaal, wasiir arrimo gudaha 10 shilin ma joogo. Waa federaal aan isla socon, waa federaal aan waxba isu dhisin, wax shilina ma joogo wasiir arrimo gudaha. Madaxweynaha shaqadii wasiirka arrimaha gudaha u hayaa, Yaxye Cali Hareer wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa u hayaa, Qayre wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa u hayaa, Senator Dhagdheer wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa u hayaa, Ina Gaale Cir wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa u hayaa, Baqdaadi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa, ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasin wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa u hayaa. Arrimo dibad ma haysatid, safaarad ma magacaabi kartid, qorsheyn qaran ma haysatid, duulista hawada iyo transmistaraalaha dalka lacagta qaada ma haysatid, taarga ma samaysid, waxa taargada laga sameeyo adiga waay. Waxa la xukumo oo qaadada loo haysto oo midida loo haysto oo dibadda lagu dhibaayo oo lacagta laga qaaday adiga waay. Waa lagu diiday inaa xukuntid, maxkamaddu waa laga ilaaliyey, carha la soo baaro, dadka habargeyro dhan la hadla caawo, carha la soo baaro maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka banaadir, darajo sare iyo darajo hoose hal qof oo habargeyro ka soo hel. Kiisaska maxkamadda yaalla iyo waxa la dacweynayo iyo waxa la kala xukumana soo fiiri tirada ay habargeyro ka tahay. Maxaan ka bedelanahay marka kuwa dhuusa mareeb iyo joogagal mudug oo arrinkaas ayagoo aan fiirin farmaajo madaxoodii u dhiibtay, wixii guud oo aan wada lahayn oo farmaajo naga qadiyey isagoo jooga degaan haweeye, kii kalean ugu darnay hoo ku darso ha qufacin ma quface, cabdiraxmaan cabdishukuur ma soo dishay, haa Shaakir aniga idilimaysid. Maanta waxaan taaganahay Shaakir ha la taageero, cabdiraxmaan cabdishukuur ha dayacmay, ha la taageero Shaakir isagaa garan waayey subaxii cabdiraxmaan cabdishukuur la dilay inuu farmaajo markuu u yimaado inuu cimaamada inuu ku feeray ahayd ulaqsiy cimaamada laq imaamada allahuma salli calaa maxamed tiira sidii bayriq usoo duul amaa kasoo badiyo sadrigeeda sheegaaga suu yahay tiira inuu laqsiyey ahayd waalkii ninkii dilaatay uu yira looma soo dhawaadeen tol helay dhiifoonida naga maqneed haddayse noo soo noqotay waxaan leeyahay ebedkeedba raacadeeda baan ruug wax jabinaa. Ilaahay waxaan ka baryey intii garatay allaha u siyaadiyo, ilaahay waxaan ka baryey in iidey gacanteeda maalin imaaneysa waa ogaayey in maaragtay iidey gacanteedaas aqbal ilaahay ka dhigo, sixir furyo caynu jaaluud ciidankii tataarka meeshay ku jabeen ilaahay ha ka dhigo dhuusamareeb ha ka dhigo, haa sixir u farmaajo ku istahawiye dhuusamareeb qur-aan laga akhriyaa intaasi uga badbaadi. Maanta waxaa loo dhigaa Hirshabeelle iyo Jaalle Abgaal waxaa loo dhigaa filin cusub oo riwaayada galmudug markii buu ka yimid cadalan airport idinka ka dhisaynaa qaara rumaysana Abgaala arbeen waaye Abgaalow caabud waqa idinka hormartay kada cilmicaana lagu ogolay inaa furatay Hirshabeelle dhaqaale loo ogoleen lacagtii dibadda laga qariyey 6 milyan oo webiga lagu diiday tolbeelay Abgaalow bunka daadi suurusan caam akhriso 2000 aan caam akhrista Abgaalow Qur'aan akhrista khayaalkan carabo oo wada iyo meeshii la tagay iyo warwaxda ka eerboorku dhisaa lama arko cilmi caana lagu ogolay loobinka beenta iyo khayaalkii aan lagu goynin fiir Jowhar iyo Xamar dhexdeeda markir dadkaaga Muqdisho lagu dilaa meesha dadkaaga lagu dhibaateen ay kaaraan way war ha dhumin Abgaalow waa wada dhunnay ha dhumin haddaan wada dhurnay.
oo laftigoonu aydanla dhumnay oo aanan waxba idin dhaamin. maanta haddaan orodno iday gacanteena bilownay, adinkuna garta beenta la idin sheegay abgaalo, beenta la idin sheegay garta, beenta la idin sheegay garta ee ka baxsana bahalka. farmaajo walaalayaalow, abgaalow farmaajo, siyaas afurka wala soo tashada. eritariyaanka yurub joogaa la yaabay, war ninkaan muxuu yahay? xataa siyaas afurkiyaa la yaabay, war niyo go-doonaan ku jiray, nin fiicanaa batay, socod badanadaa niyo, maalinkaasta waa imaane, saan inaan u fiicanahay dadkayga bal u sheeg. siyaas afurki golihiisa wasiirada iyo maarata baarlamaan iyo wixii meesha u joogay farmaaja u khudbeynaa, markaasu le siyaas afurki oo kale lama arko. siyaas afurki fiiri ninka dharka ka tulinaysaan greegal mudugow, farmaajo fiiriya saaxiibkiis siyaas afurki waay. siyaas afurkigaa yaabanba, war ninkan maxuu ahaa? anigaaba ilaahay iisoo diray, anigooba stresska iga bixiyaa. maalin kasta airborku siyaas afurki maaragteen cid kale u tagay maaragteen, siyaas afurki madaxweyne kale afrikaan u tagaa maaragteen, siyaas afurki madaxweyne kale u tagaa maaragteen, siyaas afurki madaxweyne carabi u tagaa maaragteen. farmaajo wuxuu ugu tagayo ree galmudugow intaas aydan ku filan, oo abgaalow intaas aydan ku filan. war farmaajo dictator doqona oo qalbigiisi afkuus iswaafaqsanayn waay, ilaahay baana ceebaynaa. asagaana markaati hore ilahay ugu qabsado wuxuu yidhi, ninka been sheega ilaaha ceebaynay dadkaana habaaray. farmaajo legacy wuxuu ka tegayaa xun oo qaldan uu ka tegayaa. laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, shaakir iyo macal maxamuud iyo xeef iyo ayagoo wada jooga ayuu dhex maray, intuu ka xiranay intuu ka xiranay ku murmeen, waa dhex maray keliya. hawi mogta waa iska biyo dhaaya waay, biyo calasoo nadiifa waay, dad maaratay cudur badan qabin. mar dambe wuxuu ogaaday iday gacantayda, haddaan kuu sheegaahe hadda sheekh shaakir haddii farmaajo ay u suurtagal inay soo qabtaan maxkamadda sheekh shaakir ku xukumaysa, habargidir ma joogto. maxkamadda carfaanka habargidir ma joogto. maxkamadda gobolka baadir habargidir ma joogto. darajada hoose habargidir ma joogto. maxkamadda ciidanka habargidir ma joogto. xeer ilaaliyaha habargidir ma joogto. sheekh shaakir ow ninkaasi ku aamintay safaarad ma lihid, dibad wax lagaaga keeni maayo, ma haysata arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka ma lihid, sabriya lagu dhiibi waana lagugu qataari. waxaan layidhi ku fadhiiso shantii wiile guriga cabdiraxmaan cabdishuur lagu dilay telefoonadooda dhacaya, meeshuu ku fadhiya waa iska soo qalwan yahay. safaaradda eraboorka muqdisho wareega markaasaa gaaladiya la yaaban, war naga tagniyahog dhusumarab u dareemayne, ma u ogolaanayn inaan maxaara gasho, may bal maxaan u taga balki kale james iswanow, war maya anaka dagaal ma ogolin, bal aan u taga yamamoto, yamamoto aniga maaratay anaa kasoo jeeda wasiirkan anaa ah amxaare ee fasax angeliye amxaarsotaanaqaanama konton wiilo ceera amxaare ka adag, wax lasoo barowaye waay, marti waayo wallahi amxaaro, waa nin marti oo xero galaya oo u baahan inuu biyo soo doonto, bawida biyaha in laga xabaday keliya ku filan, biyola-aan u dhimaa anagaa ismartiiba neefta ku dhijinay oo biyo doono waayo taangi kusoo baxay habeenkii lix saac, markaasuu wareeray taangigii oo baaru wax aaday oo xaggaas ka baxay oo xaggaas ka baxay isagoo biyo doonanaya, biyihii cabaayan aan u diidnay. horey gadaalta ka istaagna ayagoo weliba dagaal u socda oo weligood la bekran jabin. amxaara shacab waay, dadkaana waa taqaan laba konton wiilo u istaagta wadooyinka ku filan. wadada marka aan dhisayno annaku oo qabiilka cayruhu dhisayaan oo dal iyo dibad lacagta laga aruurinayo oo dhuusamareebi gurceel u dhexaysa, baabuur amxaar inuu mara maaha, taangi amxaarna inuu mara maaha, sabrigi waa qaldan yahay, hoyooyin masaaka jooga lacag aruurinaya, jid qabiil ay ku dhisanayaan. wadada ay ku dhisteen maaha in amxaar usoo maro, maaha in cadow kale usoo maraan, maaha sabri waa wareersan tahay. allaha kaa cafiyo, waa qaladay, waxba nooma adan qaban, kursiga hadda ka tag haddad wax loo haysi. ha oday gabagabo waa ka lidataa, oday gabagabo, oday guun ahayo, oday guun ahayo gayi waa ka talin jiray oday gabagabo, oday gabagabo la yidhaa, gabagabo wuxuu ahaa oday guun ahayo gayi waa ka talin jiray. sidii geeso weyneed dheri madaxa geliso, gabagaba gartii go go-aan waxaa ka soo baxay horta rida bal gowraca dherigana bal gabawara, ridiina waa la gowrac, dherigiina waa la jabshay. galiliyooday odagii go-aan waxaa ka soo baxay inta ooyey haddaan geeriyoodo oo guulahay oofsado gadaalaha dambeeta gobtaan yaa u talin raba, markaasaa la wada ooyey. sabriya maxaa haysaa?
sabri ciddaadii habari jidiin shabeellada hoose joogtaa xeelkii laga qaadaya. Fahad Yaasiin ayaa dhuusa mareeb xildhibaanonoo xulaya. Khayriye Farmaajo ka awood batay ma u jeedo, xataa hal qof uu habargeduro awood leh uguma jeedo Galmudug, maba u jeedo. Ninkii geeda tiriyey ee qurac ka tegay geed ma tirina layidhi. Soomaaliya qurucu landheeru ku yahay, waa geedaha geedaha ugu badan. Galmudug shir wac talo kuma leh, oo talo kuma leh haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasiyiintii, oo talo kuma leh xildhibaanadii magaca lahaa, oo talo kuma leh mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishukuur, oo talo kuma leh dadkii diyaasbarada ahaa, oo talo kuma leh dadkii deegaanka ahaa, oo talo kuma leh kuwii meesha joogay, kuwa la xambaaray oo isxambaar lagu geeya talo kule. Ilma adi riyaalo, waxaa ka hadlaysaan iyo waxaan ka hadlaya way kala badalan tahay. Aniga waxaa idin kala hadlayaa, ma jirto maxkamad racfaan, maxkamad sare, maxkamadda darajada ugu sareysa, darajada sare racfaankeeda, maxkamadda racfaanka iyo ku-xigeenkeeda, maxkamadda gobolka iyo racfaankeeda, hal qof oo habargeedara ma kuma jiro. Nabadsugidii waa laga ilaaliyey, safaaraddii waa laga ilaaliyey, aeroborkii waa laga ilaaliyey, dekadii Turkiya haysta warwabar cilfaaf warkiisii warka ka dambeeyo abgaal sheegayaan maxaa waay Turkiya dekada haysta. Nin reer Gadaaho Farmaajo ciddiisa oo reer Cabud waaqna aeroborku maareeya ka yahay, meesha lagu wada arag cadalaa lagaga dhisa, dekad lagaga aeroborka lagaga dhisa, waa goormee? War ma hoobiyo ku qus qaadataan? Abgaalo hubiyo maa ku qus qaadataan? Dhagaxii aeroboradii dhusumare maa ku qus qaadataan? Dhusumare baa la dhisa oo Farmaajo yiri muxuu ku hormariya Cabud waaq? War ballanqaad anaa wax idiin ballanqaada abgaalo, waa dhargaysaan, bunaad madaxa la gelaysaan, barwaaqaa taabsanaysaan, walaalayaalow tashada oo ugaa samaysta oo imaam samaysta oo deegaankeenna u tashada oo habargidir canshuura oo murashada canshuura oo xawaadla canshuura oo adinku is canshuura oo dekada ceelmacaan furta, aad lacag ka dharagtaan lacagtaas qaata adinkaa dhulkiin ugu dhow yahay ceelmacaan shacta rakeensada, uma baahan idin Farmaajo, canshuurta naga qaada, aan wax la cuno laftigeennu, ciidanka nagu dara, meeshaas samaysta abgaalo. War nolosha taasa cidi kaga fiican, anaa idin ballan qaada inaad dhargtaan. Nin waxaagii haysta iyo subeen ku ballan qaadin, Farmaajo waxba ma haysto, dallaal waaye. Haddaad fahmi kartaan walaalayaalo, reer Muqdisho waaba taqaanaane nin ina tareele abgaal ina tareele ay u badan yihiin, waa aqaana baabuurta ina tareeyada ee la ijaarto waa taqaanin. Dallaal xariifa oo waxba aan haysanin ee laba fuusto shee la soo deynsaday ayaa gaariga guriga kugu imaanaya, imikaasuu ku leeyahay waa kaa ijaartay gaariga, laba boqol iyo konton kiishna waa saaraya. Ninka gaariga iskalahaan wuxuu leeyahay, wuxuu u dhiibayaa xataa laba murduu foojaada uu siisiina oo deyn uu kusoo qaaday, naag kasoo qaaday, naag abgaalo jaad kaga soo deynsaday shidaalka, naag abgaalo kasoo deynsaday gaariga, nin abgaalo ka qaatay wuxuudii iscusiiyey gaariga, laba boqol iyo konton kiish saara uu leeyahay, saddex boqol iyo konton usaara darawalkiina wuxuu siiyey laba murduufo kale, boqolkaas kiish lacagtiisa asagay u taallaa. Gaarigoo dhabar iyo simba ka jabay oo baabo balaysar aan lahayn soo noqona, haddaan ka fiicanaha wuley wax ka fiican sii samayna, xogaa lacagana waa helay. Wardallaalkaas burcaawiga, wardallaalkaas ilbaxda, ilma adi riyaalo, aniga dallaal noqonaha waxa idiin sheegaha, dekada ceelmacaan furta abgaalo waa dhargeysaan. War hel shabeellow dekada ceelmacaan furta, war adinkaa dhisi kara aeroborka cadale, war aeroboor la idiin dhisi maayo, war awel 6 milyan oo baladweyne biyaha ka celinaysa, war awel 6 milyan oo talyaanigu bacda ku siday, tol beelay oo tol beelay caqliga laga naafoobay ee caqligu ha shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo qoladan joogto dhuusa mareeb iyo Galmudug inaan la hadlo. Walaalayaalow, nin baa wuxuu yihi raashin ka warama raashin. Ninkaasu wuxuu ahaa midhaa nin gobollada dhexmeelaas degan idmaa kolli nin hawiyahu ahaa. Waxaa la yidhi raashin ma tarta siinaha, kaas waa macaan yahay, kaas waa macaan yahay, falfaliir caana ari lagu daray ka warramu yihi. Muku jira raashinka ahaa, toorriyo la soo baxay. Falfaliir caana ari lagu daray, wallaahi ninkii asali warana dilin. Falfaliir caana ari lagu daray ka bixi xagga dhigu yihi. War Khayriye Farmaajo ninkii ka hor yimid ee yiri walaalow, tii aan wada lahayn oo annaku aan lahayn oo aad nagu timido Muqdisho aad nagu dhibaataysay, tii aan degeen oo shabeelle hoose aad nagu dhibaataysay, Koonfur Galbeed deegaankeena aad nagu dhibaataysay, Muqdisho dadka nigi ku baabaceen, walaalow dhan lagaa toosa ma lihidi, la taliyahaaguna waa siyaas afwarki,
دل إيه دي بند مارتي وحنا نقول نومه وقلت أكتر إني قيمة كملهيد ولكن عبد الرحمن عبد الشكور هذا الشيء أنك إنه مرة ونتوج وتوج ولا لي نقف فوق وحقك وقدر ما إني حاجة نجي إسرق نينك يدها وفلفلير عن أر القدر إني لا ألتر تنسي ماي شاكر هدو شاي غلط ماي وأفك باي كانوا ثم تواكرا شيخنا هواي وعلينا غير الله كسي وروح فهم وترانا هذا مغل وهذا كذب هغلط من أوش بهيس سمايسو أوش بهيس قاس سمايسو ليش كانوا وراي هبل كده هنقول إسبايسي هبر كبير أو معنى له أو ضد واحد قال إله بعد كل دار شيء وأوجبنا هاي ونرك وقسي وأوجبنا هاي قرقة وسوقل وأوجبنا هاي مارثي لقوا كور أقعد وأوجبنا هاي وقف ولا شيء قو قال لي واحد هذا واحد سبحانه وتي وروحي دعي واد عن ما شاء الله سعر أسأل كواحد تاي لما يتمكن حل دباني سدع ساتر إن لقوا صوص بي دور كسنتر دور يتمكن حل دبان oo federaalka informaajiga qeyre iyo dhagdheer ku keenan oo kuu soo magacaabaan ilaahay baa kugu dhaarshay walaalkay qoorqoor waa nin dhashay waa nin dadka ka tirsan waa nin aan ehelnahay waa nin astahel inuu xil qabto laakiin walaalkay wuxuu arki waayey qurac dhan uu arki waayey markaasoo baqdaadi inta lugta bustool uu soo xiray wiilkii biyamaalka ahaa ee فهد ياسين وش غيه مدح تويد الجوجا عيدك أفضل ثمان أكتوبر ماشي جيستي كلا درا عيدك هبر قدر إدت كي هبر قدر بابين هاي هبر قدر أهور من نجدك الشمال ده وصل جوجي ملك كستن نقول كابانك وحوله إنك اللي جري إنك جرول لي هذا نجح لي هذا ووافق نسايا أو دت كمارتي دت كيسي كلي هو اللي نايا إنك أسوأ أنت مستوى تكون حرتا ولا سعره لبو وحال عقل بورصة أوسيدة عبد إنا قال إيري نكيم الريحان أنت ببلك سو استاجي دولة دو بلد جثيري شدود نمو إسكو جفاها دولة كسور جدا شدود دو بنوها برقدر أنت سنك غرسن واي نك كواس وطا وجيسا أي كتاجي يندت كوي نو نعبا وقعل أو كسه الرجل نقول دكتي إلهي بعد كل هالشيء نك أس ولا الكي مي عندها كرنا أنت عجرنا ولا الكي وحكوينه واستاهلا مدحوينه واستاهلا لكن ولا الكي سعد كي ساحن هذا كهر أي حير كقوس كأيده أوجره واللوين أنجوجنو أي ناقة بر جديرة وعيرة وحال قوس ذي نين مارتي قلنا مارتي شيء جدد دقو مارتي وحال ليجري مريحان كوايدهن ما في عنا وساسو مارتي نجمة تشان لكن وانا ما نلا دوم مريحانا مردم بقى إسلام تي عدي أوقاتي مرة بيت رح اللي قفوا مريحان كي هبر جديرة يغني جوجل بستالك قالي هبر جديرة محارب تانا لي كرلو ما دي كرني كان وابون كرلو ما دي كرني كان جبدو مربتو ما اسمه غورسنو شدي لو ودي الى هو نحرسته مركز نبدون وحا ولو كا بيش هبر قدر نينتي او مارتي ايان لا سعادها او لي جي غلي فبح الى هو نحرسته نرغو بها وركي شدي لو ودي هبر قدر وحشيغا كو مريحان وعبود واقعيو وحشيغا حد وحشيغا وأوجي وحي كوجر ماشة حيرك قوس كنا سيفتي ساك عصن لقام هالك أنا وحص وروحه يقول جبده حيرج حيرج جديد دي مريحان وجبده حيرج جديد دي حيرج حيرج جديد ماها ورتب برا الله سارين وابو با جبده حيرج وأيدي دي حيرج هني لك بدله وصل الله أنتي نبيه ذو كبحي نموذج هذا قبل وادو في عوليبة على شرفه سيدا أوجد واحد ربعين أخذهم الما أدري ريالو ولكن قرقر حيري يساحن أسوق محمى أسأل كيسو محمى قبيل كيسو محمى شخصية دي ساحة نحن ما لكن حيري كررا حيري آدو حنواي وحيري غابدرا وحيري إلهانيسا ورنك بيستول لك تقو سوحري نمبي مالا أو دادك أبرك دادك أقول نعب فهد ياسين وكيلوه هل مقالو إنا شبالو سوكتوك نعربين عيلش بيا ساك الدوني إنو أبرك كبرك عيو ninka aad ogeydano bayna ka hadlay hal maalno hadlay ilaah wiilki iga hadashii ilaah wiilki iga hadashii oo aan ku dhabo ilaah iga ilaah wiil aan musiitir iga amus ilaah kugu celiye waxa hadlay ninkii li jiray lafta gareen hal maalno wiil farmaajay qabay oo asagu qabay oo abtaalkiis qabay oo soo daayay koo dhaca gaal kacay jooga oo gal madug jooga ayaa maar dadka naga laaya oo dadka naga dhameeya oo marka anaga naga harila oo geed koraara oo meel shishkiibid war harina tahay دورا ويرا دكتا يبقى إيه دبك حقاس
maxaa shabeelada hoose kaa galay, maxaa mirafle shabeelada hoose ka galay, maxaa kaa galay shabeellada hoose? Dadka habalka yirta oo gobollada dhexe ka yimid waa la qaldi karaa, laakiin anigu waa ku aqaanaa. Weliweyn markaa timaadiin waa la yaqaanaa, inan intamay isheeni waa la kasaa, waa aqaanaa. Waxbay dhaba ka yimaado weliweyn ay wacgiyiin geed koraad, adoo harina aad ka hadlay shabeellada hoose, adoo harina aad hawiyo leedahay waa geed koraad. Dadku kuma yaqaanaan, anigusu waa ku aqaanaa. Haddaad buur soo dhaaftid maxaa kaasoo horeeya? Xataa buur ma degtid, eelaya buur degta, harinaa tahay baydhaba xaggaas ka jirtaa. Cidda geed koraadka adigaa geed koraada, adigaa qalada shabeellada hoose lagugu dhiibay, mana bari kici kartid habargeed shabeella hoose joogta. Laakiin ninkii kaala shaqaynayay ee farmaajo la joogay ayaa bistool lugta inta ku xirtay ayuu la sheeneeyey ninkii la dhihi jiray baalkii la dhihi jiray qoorqoor. Intana waxaa ka istaagay ninkii odag ahaayo oo Cabdiramaan Cabdigu ha la soo dilo, ku iftooda intaan la dilin oo xildhibaanka mareexaan ahaa ina gaala eri. Sidaa awgeed walaalayaal, qoorqoorow intaad joogtay nin salebaanaa la arrumay oo gaashaan la dhaxaa, salebaan gaashaan la dhaxaana isma dilo, geedaa lagu xiro laga soo lalaadiyey, maadan ka hadlin. In dhibaato ku filan dadkan oo ciddaa ka dhalatay way ku dhacday, maadan ka hadlin. Safiir iyo waxba ma haysano, maadan ka hadlin. Ninkii salebaan ee Cabdiramaan Cabdishakuur ugu dambeeyey wax maxkamadda Soomaaliya ay dowladdu samaysay halkii maxkamaddu aan ku joognaa gobolka Banaadir, ninkii yar Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaldana, xilkii markii laga qaaday waa joogtay. Maxaa gelmadu ku siyaadinaysaa gabadhii? Wax rag loogu mamaahmaa waxay tiri war waa arkaysiin maalin kasta in maaragtay ninkan wuxuu igu samaynayay, maxaa maanta ii sheegaysaan? Gabar uun la dhibaateeyey oo marba nin suxun maaratay u halleeyo oo maaratay lagooyo ku dhigo marba si u kufsado ay tiri war intaas waa joogtay, ninkan waa xumay jiray, waa arki jirteeni, ma maanta aniga inaxaysaan? Ima naxaysaa? Haddaad run sheegaysid waxaad difaaci lahayd ninkii saleebaan ee gobolka Banaadir maxkamadda joogay. Nin baa la yidhi hebel oo 70 jira, hebel oo 55 jira, 60 jira ma taqaanaa oo yow yahay? Waa ree hebel, xagow joogi jiray meeshaas, ilaahan kugu dheersha, ma la hubaa? Haa, oo aniga ma aqaano ninkaas. Haa, hadimindhaba min lo'da biyaha lacaba. Wixii il caddeeya dhacay, wixii lugooyo dhacday, wixii ilhaano dhacday, qoorqoorow maalin adoo ka istaago ka hadlaa maarag. Xerigaagu waa xun yahay, xerigaagu waa xun yahay, xeri habar gidir qaada kulama socdo, xeri aan wax ku rara karna ma lihid. Owr booneed biraa ku jira, ninkii dheelitir maagana biraa mudda, biraa ka laalaada. Owr booneed biraa ka laalaada, ninkii dheelitir isiraana mudac kusoo dhacaya iyo waran kusoo dhacaya iyo falaaro kusoo dhacdaya lama dheelitiri karo, kuma dheelitiri karna qoorqoorow. Baqdaadiya kula socda oo shabeella hoose naga barakicinaya, ina waxaa kula socda maarta gaala eri, kayra kula socda noo naxin, farmaaja kusoo dirsaday ina ahdan uga caliya ma wadatir rar fiican. Waxa kaa horeeya waa kuwii dadka naga ku digtay. Waa maxay, ma waanan bini aadan wax qora? Hal kelmad ninkii ka yiri yuhuudii la laayay owlaaye ninkii la dhihi jiray maaragtay owlaaye ninkii la dhihi jiray Hitler, hal kelmad ninkii ku raaca ilaa hadda waa la goobaa, ilmahoodaa lagu dakanayaa, walaalkaa ninkii dilaadaada ka damqanayn, bini aadanka damiir isku dhaafeen, qof la dulminayo oo walaalkaa ah, haddaad ka hadli weysid oo ilaahay inuu dulmiga iska diidaba awooda, iidday gacantayda dhihi kara, haddaad dhihi weysid maxaa loogu sameeyaa adoo wakiilka ah? Walaal wax lagu dhiiba kara male, waa inaa muuqataa aqoon horteed igaar maaheed, aqoon horteed caqli maahayd maleed. Waa la yaqaanaa odowa, waa la yaqaanaa haddii ilahay ku rooya Kamaal Guutaale, waa la yaqaanaa haddii ilahay ku rooya Fikhi, waa la yaqaanaa Sheekh Shaakir, waa la yaqaanaa xataa Xeef oo toban meel ka dhacay. Waa un oday wax hagaajinayay. Maxaa noo dhaqan? Xaggeen maanta joognaa? Sidaa awgeed walaalayaal, sax maaha, sax maaha wixii kuu dhisnaayaan kaa kala tuuraya, dawaan kuu qorayaa dhacday, haddana anaa kuu samaynaya waxaagiyaa wax kaaga diiday. War dadkanagii waa baabeen, war dadkanagii waa baabeen, reer dhuusa mareebow, war reer dhuusa mareebow, reer gurcalow, dadkanagii Muqdisho ku dhammaadeen, war waa calool xumaan na dishay, war ma waa dadka maydnaan aqoon? Waraa wax xasan dhuxlow, waraawo raggii la socdo shantaha, waraawo raggii, waraawo raggii, waryaallaay dadkanaga.
war dhinkastaana loo laayay, war farmaajo sidaasuu rabaa inuu samarab ku sameeyo, war farmaajo sidaasuu rabaa inuu galmudug ku sameeyo, war farmaajo sidaasuu rabaa inuu cadaado ku sameeyo, war waa nabad gashay ee tashada, war ha u dhiibin taladaada, ha u dhiibin nin, nin baa tahay gurigaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga, nin ha kala tashan taladaada iyo masiirkaaga, nin ha u dhiibin masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga, wax ka go'aami. Anaa madaxweynaha kuu keensaday, guddoomiyaha baarlamaan kuu keensaday, ku-xigeenka kuu keensaday, kursi xigeenka kuu keensaday, maxaan ku faani karnaa anaga walaalahayn cayra? Dhuuse mareeb kursigii ay lahaayeen beesha saruur, walaalahayn bax cayr nala ah, ninkii noogu yaraa ah ina madarkii ciise oo dhuuse mareeb jooga aan la kufsaday, kursigiisii la qaatay, la ilhaaneeyey, meeshii ugu dambaysay iidey qoortayda halkaasaa markii lasugu yimid, iidey luquntayda maanta maraynaa. Wax aan ku eedayo Ali Sheikh Shaakir ma aqaano. Ha la taageero tolow, ha la taageero, ha la taageero farmaajo inuu maxkamad kuu sameeyo dhuuse mareeb galmuduga, oo uu kuu sameeyo naba sugid galmuduga, oo dhuuse mareeb kugu dilo, oo dadkaaga saas uga aarsado. Ciilqabe waaye farmaajo, ciilqabe aan naxariis lahayn waaye, waa ciilqabe. Fiiri farmaajo intuu Eritrea aaday, Eritrea miyaa taageertay? Farmaajo ma Itoobiya taageertay? Farmaajo yaa taageeray daarada masahwi? Soomaahay wixii banaanbaxayay oo suuga ridayay oo balash balaaso habarkii uma horeynin, maxay ku sameeyey sanadihii hore? Yaa lagu bilaabay qabta la yidhi? Wax weel walba wixii ku jira ka dhiima, yaa cayda lagu bilaabay? Yow lacag ku bixiyay farmaajo in la dhaamo? Yaa loo gafay? Yaa sharafkoodii la caayay? Yaa been laga sheegay? Maxaan gaarnay in dadka nagii zoobal lagu laayay nabadsugudu ay daily nation siiso habargeer ka arsanayso oo berir u arayso waay? Qalbi dhagaxa la dhiibay, markaasaa beesha ree ayaan leh iyo ogaadeen ku dagaalay kilinka maray dheesa cadi seleban ha guureen ree ayaan lo deganaada ee dagaal ka dhacay new booliska ree ayaan leh odayaal matalayay oo mahad salaad iyo ugaaska cayr la socdeen oo jigjiga tegay ayaa waxaa la yidhi qalbi dhagax taasaan ku dhiibnay, imisena nala garaacay? Xanuunkaas ma xasuusataan? War cayrow ma xasuusataan? War ugaaska cayrow ma xasuusataa? War ma fahmi kartaa? Babligay la soo istaageen, waxay dhaheen eedda qalbi dhagaxii Itoobiya loo dhiibay eeddiisa aan saarno, beesha cayr aan saarno. Mahad salaad iyo haddii ilaahay ku roon yahay, waa jufo isdagaashi. jufooyin baadiyahaas ku dagaalay ha ka guulaysay Laban iyo Sacad iyo ka guuri maayaan dagaal ka dhacay deegaankana u badan yihiin, beesha ciyaal cayr u badan yihiin. Nabadayn loo aaday ayaa waxaa la yidhi dastuurka Soomaaliya waxay soo qaadatay oon u cuskanay inaan oonay lafna dhahno oo argagixiso aanan dhiibno. Mahad salaadaa tegay iyo Cabdikariin Guuleed, ilaahan kugu dhaarshay ka war, imisena la garaacay? Ma xasuusanaa dembiga intaas la ogonaa la ka galay? Ma xasuusanaa? Mahadsalaad ma xasuustaa? Wili kama uusan hadlayn silsiladda qalbi dhagax inuu mahadsalaad soo galay eedo ou dhaho war aniga ree ayaan laalahay qabiil cayraan ahay, ciddaydaa dagaal meesha ka dhacayaan u tegey, ugaaskayga cayra ila socday, ugaas Soomaaliyeed ilama socon, Soomaaliyeed maana wada socon. Waxaan la hadlaynayna waa dad degaana oo ogaadeena oo new boolis oo aan dagaalnay. Dembigaas ayay saarinina midkaas mid lamida ayay dowladdu sheegtay markii dadka lagu laayay meeshii la dhihi jiray daily nation la siiyo la yidhi habargii lagu laayay ayaa zooba uga arsatay. Imagine kaasaad madaxaaga u dhiibanaysaa. Ilaahay yaan baryayay in badan, ilaahay yaa in badan baryayay in dadkayga waxa aan sheega ay gartaan maalin ay fahmaan, weliba ayagoo dhow inay fahmaan, ayagoo dhow inay gartaan meeshay kasoo noqonayaan. Walaal wax aan leenahay aan isku qabsanne, horta waxaan leenahay waa inay jiraan Muqdisho malihi, Shabeellada Hoose malihi, Kismaayo malihi, haddii ilaahay ku runayo Hirshabeelle malihi, Galmudug malihi. Xaggeen geynayaa? Nimanka aan soo dhaweynayno oo aan leenahay waa idan xaqirnay, maxamed gorgaarto waa idan xaqirnay, madhibaan uu raalli ahaada waa idan xumaynay, nasabaa nasab soo dhaweeya? Horta nasab ma nahay, nasab ma nahay, dad xoroho dad daji kara ma nahay, dad la ixtiraamo oo dad lagu ixtiraamo ma nahay?
قف ضد من بونبك بحكرة ونصب كذي كرا ما هي إنتين ليه هي إنتين دجي كرا إنتين كتليا إنتين حروة هي إن لله وإنا إليه راجعون سيدا أوجد ولا ليال دب أسوب بارا دمانتين دب أسوب بارا سفارة هنا أسوب بارا محكمة هنا أسوب بارا محل نسي دي مشرة محل نسي العقد إن لك قارو أنا هندي منه محل نسي إن لو تليو كلجين maxaa nasiiyey in deegaanka anagu u noqdo meesha doqontu ay ka taliso maxaa wakiil ka dhigay ninka farmaajo ku cidda iyo ninka kheyro ku cidda goormee hawiye cidda farmaajo u fiicnaatay soo kursiga farmaajo kheyro ku fadhiya ma maxaa kilifay in qof kasta oo soomaaliya uu xilgoobo gabadha ra'iisul wasaaraha ama gabadha madaxweynuhu qabo ama naagta madaxweynaha ninka la dhashay hadduu qiimo yeelanayo aniga waxaan ku qasbanaya inaan madaxweyne goobo haddii madaxweynaha wadada loo xirayo waxaan ku qasbanahay in macnaha in macnaha si ay islaantii wadada ugu dhalin in aanna madaxweyne aan goobo maxay puntland u madax bannaan tahay oo taleedeeda u gaaraysaa oo horumar u samaynaysaa hawiye bad ma haysta miya bad hawiye u haysto ma uusan shactare inta gato uusan wax kale soo degi karin walaalayaal abgaalo bayaan la idiin sheegin wardag wax la idiin dhisaa male dhuusa mareeb fashilka ka dhacay iyo meesha kale fashilka ka dhacay iyo galmudugta daawadii loo qoray ku xanuunsatay ee koronaha ka qaaday ee kala cararku ka dhacay ee dhabadii geed galay ka dhacday oo dhabadii ka hoos kacday walba uu ka cararay aan idinku maaweelinayaa abgaalow meesha ka kaca sidaa iska bedela fahamka saxda adinkaa xor u ah dekad samaysta war ceelmacaan furta abgaalow ee beeshadan habargeeriya ka daadee murusada iyo xawaadle iyo haddii ilaahay ku roon yahay adinkana wax kucuna annakana wax naga siiya ee dekada samaysta ee eroborna samaysta waxaa haysatiin wax ka cuna wixiina waxaa ka baryanina cadale farmaajo kuu dhisi maayo haddaw kuu dhisay saddex sane iyo zaa'idow joogi biri waa ballanqaad ballanqaadna doqona wax loo ballanqaadaa doqona wax loo ballanqaadaa anaa wax idiin ballanqaadaya deegaankiina furta oo dhulkiina dhista oo maamulkiina samaysta habar gidirna waxaan leeyahay habar gidiray nabad sugud kama talisid oo military kama talisid oo maxkamad kama talisid oo transmastraal kama talisid oo gaada ciro dhul kama talisid oo qorsheyn qaran kama talisid oo arrimo dibad kama talisid waxaa farmaajo ku tagayna maxaa waay isaaqa waxay ka canaaqeen madaxweynaha waxaa iska reer koonfur oo guddoomiyaha baarlamaanka reer koonfuraale oo ra-iisul wasaare reer koonfuraale waxba kuma haysanay dhihin ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuwaad maxkamadda sare wasiirka ganacsiga safaarado maxkamadda kale wax inta isaaq ay haystaan anaga habarkiiro maysano waayahaya magaalada isaaq xilkan ka haya aniga arrimaha dibadda ma jarteen safaarado waa la siiyey lacagtooda wakiil ka go-an dhulkooda iyakaa iska leh canshuur lagama qaado nin lagama xiri karo ninkii laga dilay waa ogyihiin good waxbaraqeyn ay uga adag yihiin waa dadkaas macnaha waxbarashooda u madax bannaan tahay waa dadkaas maalin kasta la baryayo waa dadkaas deganaha samaysanaya cakugeelu muudido haddii xoogga dahabka caqli loogu darilaa ilan dumarma dhaasheen didkuna ha ahaado didkii hore kale yuusan noqon didkuna yuusan noqonin didkii dhuusa mareeb aad la fadhi jirteen didku ha noqdo did casriya oo maaragtay faham leh oo ay tala ku leeyihiin xildhibaanada macnaha leh sida xildhibaan fiqi xildhibaan odowaa dadka macnaha leh waa inay tala ku leeyihiin galmudug waa in istraatiijiyadda xildhibaan fiqi la dhegaystaa haddaan caawa awood leeyahay xildhibaan fiqi madaxweynaha ka dhigi lahaa madaxweynaha galmudugaan ka dhigi lahaa dekadanu waa noo dhismi lahayd horumarna waa gaari lahayd nolona waa samaysa lahayd farmaajo iyo inta habargidir cadowgeeda ninka ay u necab yihiin cabdiraxmaan cabdishukuri fiqi waay maxaa lagu nacay aniga haddaan xil qabalaan saasaa la ii nici lahaa walaal maada riyaal idinma necbi maxaa la ii naca soo inaad idinka jeclaataan maaha fiqi waa idin jecel yahay jeclaada waa u qalmaaya jeclaada waa cirkayeera jeclaada intuu nool yahay jeclaada odo waa shaksi fiican waaye haddow cid wax u taray xataa uu salabaan wax u taray ana maalina wax ii taraa nimaan salabaanna wax u tarin aniga waxba ma ii taraayo
كيري مرسل انه وحو تران كربي اي اني انه قبسيده ما ربي مرسل انه وحو ترو ان وحي مدح بنيو ان عيدان ان كو درو عيلبور ان لا قبتان ربي لكن كرسي جيو هيستا دل اي دبد وايغا حقري محكمه اي نول وايغا حقري نبت سغود وحو ديباي ان افر قف مغالده كجوكتو محكمه اساق بلاي لكلسي دول بهنت اي مريحانا سفاردي قيبسدي وحان كو هيستا ميشا مالي ciidanka waa la iga laayaa qaraxa anaa laygu dilaa nool ma haysto ganacsigaa la baadaa ilgooyadaas ay ugu dhacday hirshabeelle waa il go'an tahay nool ma haysto dekedda beledweyne webigu ku fatahaya lacagta talyaanigu bacdu ku wadaa la qaada waaye kii bangiga adduunka anaa laga xushmay waaye muuse mareeba inta ii geeyo toban nin ugaas hadow lahaa iyo senatar hadow lahaa iyo oday kale hadow lahaa aniga maa ay qabsanaysa adaru inaan wax kula xoreeyaan raba adiga marusada maana ay qabsanaysa maxaa iga qabsanaysa waalkan ahay maxaa iga qabsanaya murusadi adaaba kursiga ugu matale maxaa iga qabsanaya ma indha iga dhigatid maxaa indhaha isigridi maxaa iga qabsanaya ma wax ma ila tashatid oo taladeeda ogolaatid oo haddii ilaahay ku run yahay talada ii madax banaysooda wax iga siisid haddaad madaxweynaha wadatid oo ra-iisul baarlamaanka wadatid oo madaxweyne ku-xigeenka wadatid oo guddoomiye ku-xigeenka wadatid oo xataa walaalka iyo suruur ay ugu hoos dhacaysid oo aad uusan marreb igu caynaysid hadana uga cali xamarna ay ugu caayeysi oo xamarna ay ugu diganaysi oo shabeelle hoose ay ugu diganaysi oo qalbi dhagax aad ugu diganaysa golaha wasiirada adaa u taliyey khayro waxa dambo igu ka haray waa maxay seen wax kuula qabtaan seen waddan kuula xoreeyaa anigii xorta hayaadba aad gunnimo i gelinaysaay walaala uga caliye 3 kilomitir adigoon xoraysan karin anoo 600 kilomitir xoraystay oo walaalka ah inay ugu faantay aheede mahayn inay baadishid mahayn mahayn inaad cadow igala tashatid mahayn mahayn in baqdaadi iyo haddii ilaahay ku roon yahay iyo fahad yaasiin iyo qashin ay anii xildhibaan isu xulaan mahayn mahayn inaad ii keentid kuwa murashada ugu aqlaaqda xun oo gacal ay keentid mahayn adigaan aqlaaq xumo kugu wadi la-ay adigaan dhuusadaada iyo xaarkaaga iyo istoo xaarintaada aan qaadi la-aa maahan kuwa kasii aqlaaq daran ay keentay bini aadanku xasaasiyaday qaadayaan markay arkaan wax tiro badan wax aan kugu taageero hawiya islanahay ma arko ma aqirad wax ii taraysaa adduunku waxba kuma haye safaarad ima geyn kartid wasiir arrimagooda waa faaruq wixii kale waa la qaybsaday dadkayga muqdisho ku dhiban yihiin waa dhinteen raggayga waa baabaay warre dhuuso marebow ilma ada riyaalow xamar waca wiliba cayran lahadlaa xamar waca bishan meeqaa dhimatay ilma adaro bishan meeqaa dhimatay ma taqaanaan ragga dhintay ma taqaanaan ragga dhintay ma taqaanaan ragga dhintay ma taqaanaa kuwa dhintay barkiin kuwa dhuuso mareeb joogo waa ka macno badnaya waana ka fiicnaaya adigana saasaa lagu dilaa hoostiisaan ku nabadgeli weynay farmaajo hoostiisaan ku nabadgeli weynay aaminkan aaminaan ku dhibannay korow noo haayaa gacmahow na haayaa waa nala qalaya waa nagu habsaday waa nala dilayaa beenow naga sheegay isiyaas afwarkii oon la soo tashanayaa farmaajo isiyaas afwarkii iyo cayr cayra u roonaa iska dhaaf soomaalida kale hawiyaha kale iska dhaaf maxaa yeele asagoo dadkoodii laayay ay dhuuse mareebi gurceel farda kusoo dhaweeyeen hasha ulisa soo dhaweeya ugaaskii u ducaynay waaba xoolo u helaye kuwaas mamuxuu isaga dhex fadhiisan waay maxuu u dhihi waayay tashada maba diidane waaba dadka saas usoo dhaweynaahe waa dadka wax kasta ka yeelay waa dadkii oo yidhi seedigin burya burya khayre farma baalki gabadhii ugu qiimaha badneed cayr ninkii qabay yada xakiimo haddiiba gabar qiimo leedahay burya waxaad naga goobaysaa kheyree farmaajo oo dambe waa maxay way sukaana dirteen inaga abargeedira markaasaa inta wareernay anbabalagi isku caynay saacad ma fiicna cayra kaliita salamaan ma fiicna waa boonowni markaasaa iscaynay cindi aan waxba garanaynin way wareertay markaasaa anbabalagi isku caynay qaarkeen qaar aan garanaynin babliga marka maalinta ay adag tahay dadka darma oo dhan waa gafeen ragaan u qalmin inay babliga soo galaan iyo dumarba waa jiraan waana aqaana marka dagaalka la galo kuwa dadka dabada ka toogtaa jira marka dagaalka la galo kuwa qalqalaa jira oo qayliya war aamus waa habeeni maya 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 waa la soo galayay war iska dhici war naga aamus malaayikul tagtay waxaan gaadaynaa kuwa jiraan afka la qabto oo la aamusiyo
kuwa waxaa jira qoriga aan ugu istaagi jirnay, qoriga aan ugu istaagi jirnay, balaayay kula tagtay haridin cabada, maba aanan gaarin meeshii. Dadku noocaas qaaraha jira oo farakanaxa leh oo markay arkaan kale oo quwweyna maxaynu toog saacadaa ka daran abartaa u sheeg, maxaa isku haysanaa haynaa walaalayaalo saleemaanu maxaa haysan mid la arrumay iyo maxkamaddii aad noo haysanu waana la ka qaada oo u dhihi karaa nin cayri dambe ma gelin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaalo, hoos aan u xisaabtanno sheekh shaakir iyo wixiisu allaha barakeeyo oo tanxeef allaha barakeeyo, waa daawadii farmaajo noo qoray natiijadeedii daawada noocaan leh, ninku farmaajaa dhakhtarna maahayn, daawo qaladahu noo qoroo dhacday markaan laqnayn waa nagaas, hadde sayn la qabta malihin, orodkaa orodnay ilaahu maaratay daawo wacuna siiy. Ninkii maxuu dhihi jiray sayntaada jeedal bira oon jibin allah ka dhigo bash bash kaaliyaana gaara, hadde daawo fiicanuna siiyey farmaajo, daawo fiican dhacday oo maaratay ugu talagalay hawiga inaysa soo kicin, daawaan qoraa farmaajanta anaka waxaan nahay dynosig waaye, daawaan qoray marka daawada inta rooseeto soo marsaday, make up rooseeto soo marsaday. Waxaan idiin sheegayo waan hubaa maalin maalmaha kamid a inaad ka xanaaqi doontaan gabayga Siciid Gacmey ayaa maalin rag loo shiday, rag qaar koofur ku dhashay qaar xamar ku dhashay ayaa loo shiday calol xumar gabayga Siciid Gacmey. Inta dhegeysteen ay waxay dhaheen tol beelay oo tol beelay, haddaanba oyniba war ninku waa nagaa waagaas xaggaandaan joogi lahayn, haddaad joogtaa waa lagu dilay waa lagugu digtay, nin maskiin oo soomaali yahay Itoobiya loo dhiibay, markaasaa eedda sida lagugu tiro oo xataa lagugu diro dadkaas ogaadeenka ay olaleen olelef ayaa waxaa layidhi sharciga lagu dhiibay beesha cayra wakiilka ahayd mahadsanaadi ugaaskaa soo saxay ugaas xeer caalamiya dowlad la galaya intee lagu arkay jigjiga iyo nima dhuuso mareeb ka tagoo wada hadlay goormay xeer caalamiya noqdeen, miskiinkiiyaa loo dhiibay. Markaasuu yidhi waa argagixiso ilaahay cadaaladiisa ka war maasha allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Fircoon wuxuu doonay in muuse uu dulo, ilaahayna wuxuu doonay fircoon inuu muuse inuu guriga fircoon ku noolaado, bal dadka waardiyeynaya iyo cuntada u cunaya fircoon lacag uu ku bixiyo. Maasha allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Yariisu babliga ula soo istaagay mahad salaad iyo maaratay meesha ay tageen Itoobiya ururkaasu argagixisada oo argagixisada aan loo baahnayn, argagixisada waxay dishay yariisu way dishay qalbi dhagaxna ilaahay argagixisada waa ka badbaadiyey, magaciina waa ka tiray. Fulow fulow guuli kuu dhaweyda weligaa hadal xun oo laqwiya oo digasha iska ilaali warmaan dhow, ixsaan lagama taga eed haddaad falay farmaajo waa nagu digtay waana dhibaateeyey, intaasaa kaaga filan iyo intaad aragtay isxisaabi isxisaabi. Ilaaha noo soo saaray maaragtay ninku haddowsa tegin tagna uu yidhi haddaan ilaahay sheekh shaakir iyo xeef saacad dambe inta daawadu ka baxdo uusan soo baraarugu lahayn waaba tegay. Ninkii odagaha yimid meesha maaragtay asoo gaajo ninka dhintay zabta loo sameynaya inta yimid yidhi war ninku haddowsa tegi lahayn waaba tegi lahay markuu hilib yaa dhint maxaa wey waxaanu yidhi horto maxaa maanta la sameynaya hebelaa dhinto maaragtay xoolahan loo qalaa suyidi wallahi ninku haddowsa tegi waa tegi lahaa ha war maxaa saa u tiri asuyidi ma dambaabiha maxaa sheegay ninka waa la jeclaa suuri war ma ogi aniga kale ilaaba iga soo baxday hadda aniga kale ilaaba waxa iga soo baxday ilaahii farmaajihii laqay hawiy oo dhan oo shabeel hoose nagu laqay oo meel kasta nagu laqay oo dhaqaalaha naga laqay oo karaamada naga laqay oo cabdiraxmaan cabdishakuur culamma iyo wadaadaba ka daba qaylisii bal culammadii cabdiraxmaan cabdi ka daba qaylinaysay maxay ugu hadli waayeen dhegdheerkii yidhi culammadu ariga ha qalato dadkii meelaha ariga ka qali jireen maxay ugu hadli waayeen umul iyo maxay uxanaaqi waayeen maxay ugu hadli waayeen ninkaas culamada ka dhigay maaratay wax raqiista ka dhigay hadday diinka hadlayeen waa ey waa saan yaan la dooranin aw shiif umul xariif awey adigaa culamo la sheekaa dhigaa adigaa lasu kaa qaybiyaa adigaa beenta lagu sheegaa adigaa lagu dowladeeyaa adigaa wax kasta lagaa qaataa adigaa meel dhaqan lagu diiday walaalo qoortaada ha dhiibin qoortaada nina ha u dhiibin laba qof hadda idinka soo horeeya sheekh shaakir taageera sheekh shaakir hala taageero waxaa loo taageeraya maaha sheekh shaakir inuu madaxweyne saxa oo galmuduga oo horumar sameynaya ou yahay maaha waa noonactan waay ha waa noonactan haddaad farmaajo taageertay kheyraan taageeray haddaad farmaajo taageertay shaakiraan taageeray ha haddaad taageertay haddii ilaahay ku roon yahay cabdirashiid xidig waxaan taageeray maaratay axmed madoobe
haddaad maaragtay aad ninkii dhihi jiray jebiye geysatay daniyaan taageero buu yidhi, haddaad itoobiya taageertay kenyan taageeraan kaa iri, haddaad khadar taageertay imaaraadaan taageeray, haddaad eritriya taageertay ana waxaan taageeray. Haddii ilay ku waa inaad fikirtaa xisaabtanaa la rabaa. Ninkii waran kugu taaga waran ku taag yaa wax noo matale, magacyaana waa dhumay. Digasho galmudug galmudug koonfur galbeed maaha, aad dhahdeen galmudug koonfur galbeed waa kaliidataa ayaa waxa soo qoraya kuu farmaajo qaraabadiisa iyo kuu qeyra qaraabadiisa. War magacaanu meel dheer uu yaallaa, war dadkanaga waxay u dhinteen inaan dib dambe loo gumaysan, war waxaan u baaba'nay inaan mar dambe aan dhuusamareeb digreeto wax loogu magacaabin, war waxaan 30 sano ku war ka dagaalnay in dhuusamareeb iyo gurceel iyo galmudug in aan digreeto looga yeerinin siyaad barciddiisa inta yimaado, war waxaan ka dagaalnay ragganaga ku baabeen aakhiro kuwii aaday oo milyaniska saaka haddii lasoo saaro ka warrama oo la yidhaahdo farmaaja digreeto ku magacaabayo waa nin siyaad baraadirkiisa ilaa aan kugu dhaarshay ka warrama, naftaaba ka bixi lahayd. Nin baa wuxuu maqlay jabuutiyaana oo geel raacda wuxuu maqlay nimaa nin fuulay kusoo celiya maaha, ninbaa nin fuulay maaha, tuure la soo baxay gool xaba aduun waa iska soo tuuro caloosha. War maxaa dadka nigi ku dhinteen? War maxaa dadka nigi ku dhinteen? War maxaa dhuuso mareebi gurcel u baabaaday? War maxaa cadaada looga qaxay? War maxaan ilaa xamar u baabaynay? War maxaan xadiyaha dowladda ugu dhammaanaynay? War maxaan ilaa buuraxa u soconay haddii digreetona lagugu magacaabayo wax kasta? Haddaanaan tala kulahayn, haddaanaan awoodin, iska dhaaf habargidi, cayr iska dhaafay habargidiro dhan inta isku timaado inay farmaajo inta public soo isaasha dhahdo maxaa cabdiraxmaan abdikur u dishay? Haddaysan dhihi karin, haddaysan dhihi karin habargidiro dhan inta isku timaado iska dhaaf habargidiri hawiyo dhan inta isku yimaado ninkan leeyahay qalbi dhagax, naag habar gidiro uu qabay, annakuna marti noo ahaa gabadhanada cilmo u dhashay, see ninka gabadhanada ilmaha u dhashay see u dhiibtay, habar gidiraan dhihi karin, hawiyaan dhihi karin, ninkaada saas dhihi karin, see madaxaaga ugu dhiibanaysaa, hal safiir kama qaadan kartid, iridda kaama furaayo meel kasta, wuxuu ku dhaqmaa shaqadii tigreega iyo maaragtay ninkii leeyahay siyaasa foorki nabad sugidda nin mareexaana ku hoos xiga, safaarad kasta nin mareexaana ku hoos xiga oo cidiisa saaxiibkii carabay oo nabarkaa ogeed ku yaal ayuu lacag usoo dhiibay dhuusa mareebtagay sharax xildhibaanadii gacal casir iyo carabay iyo baasto ku dooranayo uu soo celiyay dhammaantood. Ilma adeer riyaalow, sidii horay dhaantaa, sidii horay dhaantaa, adinka waxaa ka hadlaysaan shaakira isharaxay oo madaxweyne noqday iyo xeefa isharaxay meel ka fogaan ka hadla aniga Muqdisho inaa ka dagaashidaa laga rabaa oo aad dahdid war aniga soo cashuurta igama qaadahaa 108 safaaradaana iskale 100 malaheed oo safaaradan isaaq aad u dhiibay anaa iskale oo maxkamadan sare isaaq u dhiibay anaa iskale oo ninkan Muqdisho igu caynaya oo ah ninkii la dhihi jiray maareeye iyo ninkan amxaarka oo maadiya ilma adeer riyaalow meeshan waxba kuma leh, Hargeysay joogaan ana Hargeysa waxba kama ihi iyo iguma dhiibi karta farmaajo Muqdisho inaa ka dhahda saasaa laga rabaa. Yaan waxaaga wax lagaa siinin, yaan hooyada dhaxalkeedii iyo aabaha dhaxalkiisii yaan lagu dhidhan siinin. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, walaal soo xisaabi, dadkaaga waa dhinteen. War habargidir Muqdisho waa ku baaba'ay oo Abgaal waa ku baaba'ay oo xataa murusada midha waa lagu dilaa. Inkastoo maaragtay ana waayaan iska warqabin oo ma aqaano wax badan ima sheegaane, laakiin waxaa idiin sheegayaa anigu intaa aqaano tolkay waa ku baaba'ay Muqdisho. Saaxiibaday waa dhinteen, nimba ninku ka macnaa badnaa waa dhintay, ninkan nimba ninku ka macnaa badnaa waa dhintay. Waree dhuuse mareebow, waxa Muqdisho ka dhacay soo xisaabiya. Dharka ninkaa ka tolanaysaan aawo dadkiinii oo wakiilka ka ahaa, maxaa ilgooyadan ilgooyadiisa taas ha nooga filnaato. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay shaakir ha guuleeyo, Ilaahay shaakir ha guuleeyo, Ilaahay shaakir ha guuleeyo, oo madaxweyne xeef ha guuleeyo. Ninkii odag ahaa ee maaragtay intay yaabay dadkiisa oo lalaynay arkay nimba meel ha ku cararo, nimba meel ha ku cararo, waa lasoo galay nimba meel ilmaha caga ka baxa saa u kala baxsano, qaarba meel ha ka baxeen, qaarba meel ha ka baxeen saa u kala baxsano, waa isu soo noqonayna wixii nool adduunyadii, midna halkaas ha u cararo, midna halkaas, meelna la ka qabtaa la waayo. Maxaa kula ordaysaan farmaaja daawo dhacdana siiyey, annagoo wada joogna oo dhuuso mareeb tusbaxa ku haysana oo xeef meesha noo joogo oo hawsheena baranbar iska tahay oo iska dhutinayna oo warcadaada saan yeelnaale war xaggaan ka baxnaa wariya qaraabna siiya war imaaraadka ma aadi karnaa imaaraadko dhan waxaa loo nacay xeefa aadi
إماراتكو دن وحبر بغنت لوايا عبد الرحمن عبد الله مو صاحب ليه وان لو غينو بينا وان وعيو وحوز كوغي والمحا غرر خرابنا غلا دغي غورمان غن نكوني مو وانا وحب دوني كرين مو وحي فرماجه جعلان جعلانينا مو وانا هين قبيل حره او وحو رب ديدك روح ربنا دونا كر مو وانا عدار من ليه شيكرين الا او غلاشه فرماجه غير ما هاني ورنا ما غبطو والموانا وحبدي سكرن إلا أقول سفر ما جي غير ما هني والمحل نهاية سيدا أقول ولا لا حساب تنا ضدك وابا بين تردو سمر ربو شاكر تاجر تقول عيالو شاكر تاجر ما جي عنجري حل ده بنفقي هلا تاجرو شاكرو حل ده بنفقي تلا ده هذا وإنه وكان نقدا مرح أدواء وإنه تلا ده مرح كان نقدا شيخ شاكرو وإنه أوجس تا أدواء نكلي هاي فقي نكال لي هي ماركتي نكال لي كمال قوتالي رجع او حكي لي شيخ شاكرو كواس هم نغدين حتى اكو خسرت انا ورسو ما قاع اكو زياده مونا اكو زياده ليس هبر قدر او ولا سعته وحي كغرمتي هوبيو يا قال كعيا مركزي كودا تكتي قبيل سوماليدو 2 كيلو كيلومتر غرمت كسمي ما جرو حوغا قال لا كوتسو عير كليه يسكو سو كومين مدحوين حيف حالك بحي ايدا حكيمة هاللو ييرو قبدا عير قولان داريسان هلا الرالي قليو حيف هنغضو نين وحو ربها هادي عصو مدحوين كلا نين دوسو مرم خود دان تايكرا او ولي سغلو ليو لهنغضو طول هلا يي وحي نقال لابا سوعي انو يدي قعنتي دان دانو الهي هنو قرقارو الهي وحما جرتين نفهمين هنو فهمسي الهو دادك يفهمسي ilaa dadkayga fahamsi ogaadeen waxay fahmeen oo 100 sano dhibaato lagu hayay ilaa dadkayga waxa reer Soomaaliland fahmeen ilaa wixina aan yeelano waxa Soomaaliland aan u deyno waxaaga ana kulale wixiga ana iska leenaba qabato waxba yaan cadala iyo lagu dhin waxba lagaaga dhisa abgaalo lagu dhisi maayo lagu dhisi maayo lagu dhisi maayo wax garo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.